munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa waxa ay isugu jirtay sanad guuradii koowaad ee Radio Asal la furay iyo shahaadasiinta arday dhammaysatay barashada cilmiga saxaafadda, waxaana ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeelaha Dhexe, waxgarad, siyaasiyiin iyo suxufiyiinta ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeelaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka iyo waxgarad kale. Waxaan leeyahay sanad guur wanaagsan, sanadkan kiis kalena ku gaar leenahay bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo. Saxaafaddu waa indhaha shacabka wey, waa markay tahay inay dadka wax maqashiiso indhihii shacabka ilbaxnimada wey. Waxaan rabaa inaan kulada daarmo saxaafaddu. Waxaan ognahay maanta Soomaaliya, waxaan idinka rajeyna inaad hore u socotaan gal u soo laaban, waxaan rajeynaya inaad xataa ku darsataan telefishin zaalkiina biryahan aad soo kacdeen. Anigoo ku hadlayo magaca bahda sportiska ee magaalada Jowhar, kuna sii hadlayo magaca bulshada degmada Jowhar, waxaan leeyahay sanad guro wacan asal hambalyo hambalyo. Horumarinta saxaafadda gobolka Shabeelaha Dhexe waana ku ammaanaynaa haddii aan nahay bahda saxaafadda gobolka. Talabaad waxaan jeclahay aadan tallaabada uu qaaday mid la mid ah inay qaadaan shacabka reer Jowhar, gaar ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Weli gobolka Shabeelaha Dhexe lagama fiirsan wax telefishin ah. Qaar ka mid ah ardaydii maanta shahaadooyinka la siiyey ayaa iyana shucuurtooda muujiyey. Inaan ka qaadano idaacadda ee shahaado na guddoonsiisay idaacadda waana sanad jirsanay, alxamdulilaah. Teeda kale waxaan halkan ugu mahadcelinayaa agaasimaha idaacadda asal. Shucuurtayda isma aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta shahaada gacmidka layga saaro. TV-ga caalamiga Universal TV waan salaamayaa. Ugu horeyn waxaan halkan mahad gaara iyo hambalyo iyo salaan u diraya agaasimaha idaacadda asal oo maanta halkan shahaadadii ugu guddoonsiiyey iguna dhiirigeliyey maanta inaan noqdo gabar suxufiyada. Walaal, maanta shucuurtayda ma cabiri kara dareenkii aad aan u faraxsanahay. Waa markii ugu horreysay maadaama in badan shaqaynaya haddana la isiiyo shahaado, aad aan ugu faraxsanahay. Agaasimaha Radio Asal Aadan Xuseen Daawuud ayaa isna qudbooyinkii soo afmeeray. Mar kale waxaan idinku ammaanayaa sida quruxda badan ee aad nagala soo qayb gasheen xafladda munaasabadda sanad guurada koowaad ee Radio Asal. Xafladda looma qabanin in asal lagu ammaano oo keliya, laakiin waa in lagu helaa dhaliil dhaliishana aanay noqonin wax gacanta lagu sameeyo. Oo ujeedkayga waxa uu yahay idaacadda hal sano ay soo shaqaysay ama 12 bilood, howlihii ay qabatay maxaa dhaliil ah, maxaa horumar ay gaartay, bulshadu maxay tabayaan oo ilaa hadda aan laga soo deeqsiinin, misena ay weli nooga baahan yihiin inaan ku soo kordhino hawsha. Ismaaciil Cabdulla Sibriye, Universal TV, Jowhar.